جنرال محمد تهليل بيحي تليها عيدان كحوق دالك سوماليات يو سراكيل عيدان أولا سعودية أيا كرمير كتغي سالك يدا عيدان كحوق دالك سوماليات يكل يهين دولات كمغالة بلد حابو اي قبل كجدو تليها يو سراكيشي لسعودية أيا ميت ميت أدول استاغي دفاع يدا عيدان كحوق اي كل يهين دولات كمغالة سي اي او اندين xaalada difaacyada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo gaar ahaan kuwa xiga xuduuda ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya taliye Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamada kula hadlay halkaas ayaa ka waramay sida uu u dhacay weerarkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaabo waxana uu eedeen u jeediyay madaxweynaha Djibouti oo uu sheegay in uu dano gaar ah ka leeyahay guddigii uu u xil saaray xiisada ka dhaxeysa dawladda Soomaaliya iyo Kenya ayna soo saareen warbixin u janjeerta hal dhinac oo kaliya shacabka Soomaaliyeed ayuu u sheegay in arintaasi aysan marnaba raali ka ahayn shacabka reer Djibouti isagoona sheegay in ay khaas u tahay madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya in uu olole doorasho ku galo waa sida uu yiri taliyaha waxa ayaan daraa maanta waxa cad oo meeshan ka muuqda oo ciidankii halkaa ka soo gudbay waxa siligaa ka soo gudbay halkaa ka soo gudbay kastamka ka soo gudbay oo madaficdu kastamka ka soo dhacayso oo hadda ciidankii xerada militariga ee Kenya uu ku dhex jiro in dawladda Djibouti ama Ismaaciil Cumar Geele uu yiraahdo mataqaanaa Soomaaliya gardar inuu yiraahdo waa ayaan daro waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa shacabka reer Djibouti waa walaalihiin raalli kama ay ahaan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba waxay khaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ee uu ku dherersanayo xukunkiisa.